السلام عليكم كسر دواد بيرتيدا ما أنت الحين جوا تكانك رورا بس دويبه تكانك الحين جوا أول هو واغنرز تمنى ما ماله هنك بدنا قدرت إياه وبحيرش هنك سوقته محل ها بحير ربينا ما أنت إنه سوقت الجيد أو اللي أنا إيه سو جذه كو هاي أنا عملنا جذه هني جينا إن شاء الله هذا تان بحير كوكلاتو رازبيريز إياه بلاك بيريز فروت كله إيه سو لقيا بعد هذا تان قاسينا قادو قاس لقيا بعد إنه أصل عبتو لكن ما أنت اللي أنا بس ربينا سوقته حارب هدفتان إنه أكشن المشن كسوق بصدو برادو عرب إنه بيرو لكن مشن تكان كم حلو قدا برادوينك أو أيغو برادوينك أيغو ميروين إيه سو وحان أكشلي برادو بدنا سوق دنا مقاس سانا وإكانس إن شاء الله مركا بيرين وان يسو دوين آياك بعدي أو حاركينا إن شاء الله سيدا برادو بيرن كرنو مدو قريق إيطالنا ونتوصايا سيدا بيرن كرتين لكن تم حاروا ميرو أو برادو لوغو تلقال إلنا بيرو هذا سلانا وإكتحي أيضا قلنا عن نوع جيران هذا كان كم بس نقاذنا يا and then maybe let's see I think talk a little on كده سنا يا تذكر if you fear no يا هذا كان ما الناسك وعنته so بردوين كل حكي ليه هين سلا لو كم عاش أنا كل ليه هين can you can go قال لها وقت جاد late واي صبح صبح فانا وتنك جميل هين This is a line. Lemon tea. Passion fruit, serious? Lakin mesh mkuna lankara.
Okay. So that's an asuq lagi imada meesha aan wax kasta la soo tuuray. So the goal I have in her tan yar isheego to boy kanete and inshallah bananka gadaala ni geenaya in soo tusaayo sida aan u isticmaal doono. And this is a beautiful grass. Qabow marku bilaawdo ma soo laaban doono, laakiin dheeraan doona inshallah. It's going to be very very beautiful. Guriga hortiisa fadhiya beertaasid oo waxyaasha ka bixbixeen taasan ku beeri doona inshallah. But kuwa ma arkino. That's the most exciting thing about my video is liman kan. So this is a lemon tree, a lime tree, labadaan inta liin dhanaan kala nooc waaye, and an orange tree. The funny thing ee waxay noqonaysaa these trees weligood qabowga banaanka ma ku noolaan doonaan. Dad badan waxaa jiraan oo wadanka Mareykanka degan oo geedahan inta banaanka ugu beeran yihiin, laakiin se aniga ma arkana weligood banaanka ma aadayaan. I want to show hoy surprise arabin oga dhigo geedihii liimihii aan soo gaday. So let's go inside. Hi Kami. We're gonna fura lay kurno ya. So mashallah, it smells amazing. What kind of other? Do you remember how in at the high I want to buy some lemon trees? Yeah. I bought some lemons. Gedahan itani gudaha ay ku kori doonaan, maybe in the summer banaanka barakoonka ay dhigi doonaan inshaallah, laakiin they're gonna grow here in the living room. Alaabta sidaana loo egyahay liin dhanaan, laba liin dhanaan a Soomaaliga wax lagu dhaho ma kala aqaani ha liinta jaalaha liinta cagaaran waa soo qaada iyo liin balanbaleemo. So I'm very excited. Haddeertan kumbon yar yar ku bilaaba doona inshaallah. And then marka la gaaro illa we can control how big they get. Laakiin haddii albaab kale ay yaalaan kulligood every summer. Summer kana banaanka loo jiidaa la soo celinayo. Exactly, it's so good. Yeah. Can you believe if I can grow lin anantanite in my house? So good. Nashan. Asoo mira kasoo gurana dhadhadhadha. Haddii si fiican usoo baxaan geedaha waa soo badinaynaa, markaas barakoonka dhan maxaa ladhaha fadhiga dhan waxaa ka dhigi doonaa beer. Something I would love inaa samayn karno Soomaali ahaan is moos. Haddii hawo moos lagu korin karo mooskii babayga, those are the two things that weligee marekan meeshan ka deganaha aan ku beeri karin. But that's very sad. Haddii kaleeta bacdana qaadanayna hoy. So waxaan soo gaday part of markaan qoda alaabtan soo gadanaya waxaan soo gaday this quick start miracle grow biya nafaqo waaye, so biyaha aan rabo inaan ku daro. Kabacdiya waxaan rabay in aan nafaqeeyo all the plants. I think waxay la jaala la noqonayaan sometimes I feel like it is because of nafaqo la'aanta iyo biyihii carada si fiican u qalasha. So those are the two reasons I think in caleemahaneet cagaarka iska bedelayaan jaalo usoo noqonayaan. Haddii plantka si fiirisiin caleemo waaweyn wali soo bixinaya oo green eh, but I can still save mahalada and help make it look mahalaha healthier. So carada kulligood waa qalqalooyaan, sidaan inaysan u qalalaan ligama rabo. So it's my mistake. I think gadaala instructionka lagu qorayaa sida isticmaalaysid. And then to put on the arena. Okay. Okay. Okay, meshana shaqo culus ku socoto. So waa aragtaana umaleyna in my previous videos meshan qudaarta ku beernaya meshan spinach ka soo baxayso,
meesha seetana karooto iyo waxa ku wax kale ku jiraan meeshaan eetana different types of salar misallara sakbuhan maxala dhaha caleemahan masha Allah si fiican u baxwayaan maradan eeta waxa isticmaalaya u jeediin waxa ku jiraan bahayaalo badan a protection casinessa jawa soo gal galembo but anyways aan fiiri horta arrada ma qoyan tahay iska yar qoyan tahay bii kale ina ku shabo waaye but I love salarkaneeta sidoo cagaarka marka la agdhigo iyo madowga sida isku yihiin markii miraha la guranayana ma arkino caleemahan way soo waaweynaan doonaan host kan ugu koreeyo kan ugu shisheeya I should say kaasa soo goosanaysa so masha Allah si fiican u soo baxwayaan hadirtaan so kuwaaseeta kaletana ujeediina waxa waaye broccoliza badanaa ku jiraan so ayagana warkooda weli ma la joogo ilaa ee qabowga habeenkii ugu daran qabowga markayna dhaafto kasto amardan dhanka fiiqi doonaa qoraxdan alxamdulillah hadda si fiican u socotaa meeshaaneetana garlic I think kana kabash miya mise salra sukuma meeshaan ku jirto mise kale and anyways meeshaan masha Allah wax badanaa si fiican ka socoto so waxaan isdhahay meesha beerta hadartan weynay waa ujeediin ma arkino alwaxid meesha ku beernaa sidaas uma weynaan so maanta waxaa rabay walaalahay laba wiil oo walaalahay oo iga yaryar maanta alwaxid ay dhisaayeen This is the final box? Yep. No. What do you mean? I mean sarcastic. You're just messing with me. This was in. Oh, it's supposed to be in. No, I'm talking about it was in like this. Oh, okay. Well, yeah, let's bring that one in a minute. Kick it in a little bit. Gotta crack your toes. Perfect. So alwaxid sidaan loo dhisaa. Wallahi, this drill is the best. Wallahi, we need to invest in one. The bottom is harder. Yeah. Drill. Yeah. Yeah, mom just been out there. She can't help herself. Since ever since we finished the building the fence, she's out there like cleaning more at random. ان شاء الله قرحي يلا سي قرحي كدعه امين exactly it's about to rain right now so I'm not going to do anything no ما انت عيد غرغوده او قادنايان I don't like the water pool I don't like it it doesn't look good in the backyard دارت عصب نعسك سبيح دانتا إن شاء الله ويلش إيجري ولا عليها وحنكو فرجة يا شقد هاد عشق قيستين قدارت ماشان كسب بحيص إيو حاجة كسب بحيص دانتا It's gonna be easier for you guys to pick because تكنكم عادة دانان Everything good goes up here, sir. Can you tell us what's next? What Yeah, it's gonna be two out, right? No. I mean, it's not even though. It's not even to the other one. Yes, it is. You done? But the ground isn't even. Yeah, we can take care of the ground another time. Are we done? You guys... Thank you, boys. I love you. What are you doing? Oh, my God. Lincoln. Polki's a hosu kuyala. Abba. Careful. Oh, my God.
سيدان ما يكودن بي صاحب سأل وحيد وحي كوفي عينيهين مركي او آد وحكو بيرتيد ايجي عوسكي وكل فغانا يعني عوسك اغاغار كيسا مسا جيسي هيسا مركان رولك عوسيه جرايو ماركنو it's not going to grow into the mesh او وحكو بيرنا هدي او الوحيدة نيتا ان استعمال لهين رولك وحي اقو بيرنا لهين هدي او هل اسبوع مسا هل مالين انك شقيم واي بيرتي عوسكي ايو قدارتي مشا اقو بيرنا واسدح قلا يعني هدرتان ولي واسدح قلي كلام but let me show you how easy it is to clean مركي او حيو صالح قلان so isbuucaan inta wali cooska ma la jareen oo ujeedin buu dheer yahay markuu dheeraadana alwaax uu ka dheeraan doonaa laakiin arada alwaaxan hostiisa god way moqtaa wali alwaaxane tasal malaho arada uu saan ugu furan yahay so aradi aan banaanka aan ka keenay oo bacyaal igu jireen aan ku shabad cooski hoos uu arada ka soo baxay uu ka soo dhaxbaxay I should say but it's easier to clean markuu cooska inta sidaan u yar yar yahay it's easier to clean haddii kale haddii alwaaxan oo laheen meeshaanaytan ee igu beernaan lahayd qudaarta haddii igu jirto iyo cooskaanay dhaqsay hoos iska soo horgali lahayeen shaqada clean up aan ka sameyn lahayn zaad ay ugu badnaan lahayd so haddii waxa u jeedin cooska ku jira laakiin sidaas uguma badno so waxa haddaan rabay inaan soo toso meesha aan beerta ku weyneen lahay alwaaxida hadda isticmaalaya measure-kooda waxa waa approximately 4 feet long by 3 feet wide so barkoon korkiis marka istaagana waan soo toosdaan insha Allah dhulka banaanka sida uu yar egtaa hadartan laakiin se oo kurtaagana hadartan lama shooyi meesha sidaana wagtay arradan isticmaali doona waatana laakiin maanta dhismihi ee shopping bas ay ku saabsan tahay ee ma arkina wax beerid maanta kuma saabsano so anyways markii aan i tusaayay alwaaxidaasi hadartan oo spinach ka igu beernaa sidaan amali ahaayeen cooski waa u jeedin natural way markii meesha aan hadart intaan qodi lahay waxaan sameyn doonaa box yashan amala guriga ii buuxaan box yashan jeexjeex doona insha Allah you scared me oh my god you scared me handa tu gane to qurux badan yaa way hi gucin hi baby say hi hi say bye kirna dadkir gowra hawra wahay so anyways boxyaashan aan jarjaraya markii aan kasto amarkaasan ku sifinaya meeshaanayte ka bacdi carrada ku shubaya boxyaashu waxa ku fiican yihiin they can compost way ma arkina bololayaan carrada ee ma arkina ka mid noqon doonaan sida ma arkina hadartaanayte hadii oo aan baradho mise qudaar oo xidid dheer leh hadii ay meeshaanayte aan ku beero by next year boxku u bololaya carrada ay dhexgalayaan markaas so hadarta anaytana alwaaxanaytana gacantaydu ka dheer yahay so it's about 8 inches from inta ila inta is 8 inches long badana qudarta aan beeraneena waxa waa maximum depending on the fruit, vegetable 6 inches oo markaa so waxa hadda heesto masha Allah waa anfaceysa size ka maanta meeshan ku hayna waxa waa 8 feet long by 4 feet wide wide so beer weyn meeshan ka soo bixdo insha Allah markaas waxaan dhisay afar box aan dhisay and meesha seeta waxa ku taala shamiitooyin hal meel weyn oo shamiita ku taala dhagaxyaasha seeta ay yaalaan laakiin si insha Allah meesha neeta arranka buuxin doona and waxaan raajicinayaa insha Allah in aan ku beero qajaarkii nyaanyooyinkii baradhadii aan soo gaday hadartan aan isoo toos horta suuq ma arkina waxaan baradhooyinka hadartan fadhigeed ii yaalaan baradhooyinkaani tan waxa waa sea potatoes ala dhaha sea potatoes gan hadda nee furo the potato meshaani ta hadda tan aan darbina yar nefso and ma beeri doona ee baradhada ma rabina bacad isas oo sabxiyo but let me quickly show you baradho walba waxay leedahay waxyaalahan cagaarka kasoo taagtaagan kurtun kurtun yar yar ay leedahay they called sea potatoes baradho walba magac ay leedahay hadda beer doono is called the Kennenberg I think sidaana way aqtahay and baradho walba ma arkina waxay different time beerta ku gelinaysa aan kasoo guranaysa so this is called the mid season midan kale tan aan soo gatana waxa waa late season waaye baradhada waa wink waaye chips mise fries aka samaysan karnaa insha Allah tan ma arkina aydana isku nooc ila waaye laakiin way ka duwan tahay so hadii oo aan tan labadooda isku waqti markaan beero tan soo horbixi doonto because it's mid late season past the late season why
seasonka ka hadlaynaa waxa waay markii qabowg intuu gaarin ka hor waxaan niga iloobay horta tuboyinka aan inta sidaan u isticmaali doono so tuboyinka aan soo gatay ee waxa liga raba maalin walba meesha aan aan tubadan cagaarka amal biyaha la kortaar la kortaagnaan laha in sidaan biyaha ugu buufin lahay drip irrigation system kan isticmaali doona insha Allah dulkana qodqodi doona illa meeshan line ko dheer aan soo gelin doona insha Allah dulka sax aan line amal aan qodi doona insha Allah sidaan tubada intaan u keeno tubada madawga dulkan gelin doona ka bacdi aan mid walba hoosteedan ka siin doona and I'll show you insha Allah automatic watering and qonaysa so I don't have to do anything not in the middle of the yard take a bucket or something Tammy don't go I said it's gonna be like a puddle yeah it dried up in a day though in here yeah no as long as nobody stomps in it it'll go back to normal no I don't want it closer to the house I would prefer to get it in a mesh I can't move it take a bucket meeshaan u rabaan biyaha pool yar ayaa ilmaha ku ciyaarayaan biyuhu rabaan meeshaan ku soo dhexdaayo can you at least flip it the other way sida biyaha dhinacaan u soo gaaran that's nasty flip it look at this mess فإذا قال لي هم أنا اللي هو سروك أي قوي but anyways ماشان قداش أنا سو استاجع يا ماشى قدرت أني شيء يا ربنا كوينة وقت سامي ماشى حد أنكو بيرنا وقتنا ماشان هوست هذا ربنا برا ده أنكو بيرو الحمد لله ولا بركيسين يا شقوع ولا سبنا كقصص عطو and محالة ها أنت إيه هذا زاد يقول كله لالن وحن كبلابه دونا إن أن جيدهم بيرو كبعدي أن برا ده بيرو كبعدي أم حان ربع إن أن بلابة drip irrigation تبون كمذوق هذا فتان إن تساعي إن أقولك قضاء أقولك أنجليا سيدة إما أركنا each raised bed الوحيد أو أن قدرتنا كبيرن دونا إن أن automatic watering أوصيه don't forget to subscribe to my YouTube channel مع السلامة